كسو دوارة برامج كيني عنا كرنتا ها أتكد أولا يسين صومالي فود دات تي في ميل ألا ماشي عاد جوكا عاو عا إدي صوبة نيجايا حبكا وعن إلو سوبير ستافي تشيكين ليكس تشيكين ليكس ودح للاقي كليي ستافي مرارو سو سوبي والان سين دورا قابك ستافي كلو سوبير ورودي أنجو قوي وابك أنجلي أندري جري كده من وحا أنكو دراي إيرو كبشر علينا إيرو توني إيرو بصله إيرو محالي رهدا قلي إيا قد إيرو قلي إيا قد رأي وحكالو حبينا في كل عقد رأي مجرو مركا وحان كل عقد رأي مرق يرق ومارك تي مرق دقاقي إيا قل قوي وابا إنتا سموي وحكالو معا إيرا عكالا تشيكين كي وإن تشيي تشيكين كي لحظة وحان كي قلينا إيا عدوا اللي رهدو إن إستافين كي تشينا وحان كمرين دونا باربيكيو صوص waajidan chicken legs ki waxa aan soo binayaa hadda chicken ku waxaan yeelaya waajidan sida uu yahay aka saas weeye waajidan dil asayn u leexinaya kan laft horan uga soo bixiyay kan laft waa ka bixiyay kan laft hadda ayaan ka bixinaya waa arkaysan san laft uga bixinayo sheeg ugu horeeyay soo binaysid meesha laft chicken ka joints ka is ka galaan ayaan midii waxaan midii ay halka marinaya gelinaya waa jeeda waxaan baleedahay ilaa iyo hilibka ayaa jeexaysa haraga waa daynaysa waa jeeda tii cartridge ka go okay ina aan kale lafti ayaan feel greenay ayaan feel greenaya okay deponing ayaan ku soo binaya hilibka ayaan ka dhulaya jeetan ina aan sidoo kale okay amma maragtay deponing loogu soo biir lafaha laga saaro marka la dhisinayo taasna waa cashar kale weeye laftu wuxuu jeedaa oo kombiniida azid waa very easily miisaan keen baa raaciya ka waxa hadii midka kale kan urta ayaa dhigoonaya urta dhigoy okay baruur ta xirta goonaya okay good chicken-kii waxaan yeelay waa soo qaatay laftii ayaan hadda midida dhexda ka gelinayaa oo chicken legs-ka inta dambe ayaa ka goonaya laftii iyo cardooda iyo baruurtii waxaan yeelayaa chicken-ka meesha ay maragtay lafta iyo lugta ay iska galaan ayaan midi dhexda ka gelinayaa si ay cardooda maragtay u jilicdo kadibna waa ku xogayaa midida ayaan lafta la raacayaa oo laftii ayaan maaragtay ka bixinayaa waxaan ku soo gelinayaa deponing si aayare hilibkana maaragtay hoos u gelinayo marka si aayare oo tartiib ah ayaan lafta maaragtay chicken-ka kaga saarayaa hadda waa u jeedaa dhowr xabba ayaa ka saartay waxaan soo qaatay bac ayaan soo qaatay chicken-kii ayaan dhigay kadibna bac kale ayaan dusha ka saaray si aayare oo gentle ayaan u garaacayaa ma doonayo inaan hilibka burburiyo kadibna waxaan soo qaatay xarig oo aan chicken-ka stuffing-ka marka aan dhexda ka geliyo kula xiri doono stuffing-ka chicken legs-ka aan dhexda ka gelinayo waa u jeedaan waxa uu ka kooban yahay in yaroo galeeye in yaroo maraq digaage in yaroo cusbe ah celery basal kabsar caleen iyo rooti aan yaryareeyey oo aan foorrada aan ku qalajiyey kadibna intaas ayaan isku daray kadibna waxa aan ku qasay dhowr qaado oo maraq caadi ah maraq digaag caadi ah oo aan karkarsaday biyihiisi ayaan ku qoystay kadibna waxa aan yeelayaa chicken-ka ayaan dhexda ka gelinayaa waxaan soo qaatay laba qaado oo chicken stuffing-ii ahayd dhexda ayaan chicken-ka ka gelinayaa kadibna waxaan soo qaatay xarig
وعن كل حرية تشيكا اي هيلب كيسا اي مقار كيسا لسكو كينا اي او سئس لأك عن احيري دونا وحان كلا اون يالا اي مركا عن حركة تشيكا عن كل حرية وحان او بحيسين اي سبيس ماركي تشيكا ماركي حركي هيسا سيهو دوتو مركا دكو دريل كو او قبصو وو كون حونا دو اي سيهو ماركي ان استافن في تشيكا دحدا عن كيلي ووصل او كلا دادن حركة العيا صوقاتي والكحرة يا وأجدان وادمي هذا chicken legs كان حبتا وادمي and chicken legs كي وادمي وها صوقاتنا يا أسبوع يسري يوم عرفت black pepper أيا chicken كتوشة كمرينا يا كدينا قليل كي أو medium heat إيجوري أو طبعاً ده كذا إيدارنا أيا chicken كم عرفت skin side down أيا كديك يا أيا grill كأيا سارة يا إني عيبا وها عن دويا أما كرينا يا and 10 دقيقه waxa habboon chicken-ka marka grill-ka aan ku soo binayo hadii chicken-ki aan grill-ka very high aan geysto waxa laga yaabaa hilibki hoose inuu iga gubto marka hore waxa aan geynayaa qarasi 10 minutes grill-ka chicken-ka high kadibna waxa aan geynayaa medium heat si uu maarato chicken-ka u kariyo si isla eg aan waxaan kala yeelayaa chicken-kii thermometer ayaan dhexda ka galiyay markoo thermometer-ka ii akhriyo 170 ilaa 180 dhexdooda oo ii akhriyo chicken-ka ii akhriyo markaas ayaan waxaan yeelayaa chicken-kii dhinaci kale ayaan u gudinayaa oo labada dhinac markoo ka bislaado oo chicken-kii oo bislaado 180 oo ii akhriyo markaas waxaan yeelayaa sauce-kii barbecue-ga ahaa chicken-ka waan marin karayaa laakiin hadii aan sauce-ka barbecue-ga aan mariyo inta ka horeysa waxa laga yaabaa in and chicken ka maaragtay barbecue sauce-ki oo chicken ka oo gubo waxa aan soo qaatay saxni ayaa soo qaatay oo aan ku gelinayo oven-ka broiler-ka aan ku gelinayo chicken-kiina waxa aan dusha aan ka mariyay barbecue sauce-ki ayaan dusha ka mariyay broiler-ki ayaan hadda gelinayaa waa u jeedaan dhinaciiba 3 daqiiqo ka waxaan yeelaya oo ku baasti gareynaya ama marinaya barbecue sauce-kiisi dhinac walba chicken-ka waxa aan ku karinayaa broiler-ka ilaa uu ka gudubto oo ka madowaado markaas ayaa ka soo saaraya xarigii ayaan ka furayaa chicken-kii si isla eg ayaan xarigii uga furayaa kadibna waxa aan geynayaa saxnigii si presentation-ka loogu talagalay chicken-ka ayaan saaraya chicken-kii waxaan ka soo saaray broiler-kii xargihiisina waa ka bixiyay waxaan hore u soo suubsaday waan barnaamijyada dambe ku soo qaadan doonaa hadduu alla idmo qaabka loo suubiyo digirta saddexda nooc oo saladka ah waxaan kaloo barnaamijkeygii hore uga soo qaatay sida loo suubiyo fried bread rootigii oo la fidiyey oo ukunii kabsar caleene ma aragtay lagu shiilay oo loo cuni doono as appetizer side dish ahaan loo cunayo waxaan soo qaatay saladkii dusha waxaan ka saaray fried bread-kii waxaan dusha ka sii saaray saladkii oo maaragtay digirta ahaa haddana waxaan ku sii qurxiyey chicken-kii aan dusha ka saasay laba lugood oo chicken aan dusha ka sii saaray oo si isla eg u gooyay waxaan kaloo aan dhinaca maaragtay ka dhigayaa barbecue sauce waan hore u soo suubiyey barbecue sauce waxaad ka daawan doontaan sida loo suubiyo barnaamijkeygii cunno karinta ahaa cunnadii wacneed aad ka helaysaan somalifood.tv barbecue sauce-kii ayaa dhinac ka dhigtay waxaan kale aan soo qaadanayaa barbecue sauce oo aan maaragtay sixniga maaragtay inta hore maaragtay ku shubayo anigoo ah sheef cabdicasi dhicis ee ku soo dhawaada barnaamijyadii maaragtay cunno karinta ahaa somali cooking show ee somali food television iyo cunnadii wacneed barnaamijkayga waxa aad ka daawanaysaan saddex television waxa aad ka daawanaysaan youtube-ka waxa ka daawanaysaan farsi somali food channel oo magaciisa la yidhaahdo somali food.tv meel alla meesha aad joogtaan adduunka sidaa iyo nabadgelyo